waxba naga ma quseeyaan yani isqabqabsiga, waxba naga ma quseeyaan isjiijiidka mataqaanaa ka jira gobollada. Magaaladeennan isjiijiid iyo waxaasu kama jiraan. Way xasiloon tahay. Waa inaan xasiloonaantaas aan ku hayno oo aan ka shaqayno. Marxaladaha hadda lagu jiro oo marxalado adag ah, marxalado isqabqabsi ah, waxaa looga baahan yahay bulshada reer Banaadir inayan mashquul ku noqon isqabqabsiga siyaasadeed iyo doodaha doorashooyinka, oo ay si gaar ah ay isaga xil saaraan amniga deegaanada ay degan yihiin iyo bulshada. Ninkan waqtigiisa waa dhammaaday. Waxaa laga cabsayo hayaa meyd maaliyaha laga baqaa. Ilaahay muqaadirtiisa.